warbixintaasi waxay noo faahfaahinayeen wariyaheena arrimaha Hirshabelle nooga warama Cabdishakuur Shaasha aan mahad celinaynaa biriga xaga noo keenteen walaalayaalka oo keenida wax noo keeneen oo biriga dadka loo geeyno liyir oo baahinahay oo wax kasta u baahanahay aan mahad celinaynaa waa wajigii labaad ee bixinta deeq raashin oo ka imaanaysa Somali Community Brookes Alberta oo ah walaalo Soomaali ah oo degan dalka Canada waxaana deeqdani loo qaybiyay dadka ku nool tuulooyinka Geeda Barkaan iyo Timire oo kamid ah tuulooyinkii fatahaada webiga Shabeelle ay saameeyeen qaar kamid ah dadkii la siiyay deeqdan raashinka ah ayaa Somali Community Brookes Alberta uga mahad celiyay gurmadkan ay gaarsiiyeen dadkan oo walaalaheena alahan noo kana waa ku mahadsan yihiin saan isi karogna ilaahay karabna ما شاء الله وحين soo dhiibteen waana soo gaareen waa aragnay sidaan isa ka fiicna waa idin ka rajaynaynay dadka walaalahayna oo hadda naga sii maqan waa inaan isgaarsiin hadana ma kala gaaran waxaan arko haysan hadda waa wax iskaroos ka canaban hadii qaadanan meeshii tagno waa mashaariyeysahayna waxayna isku jecnaa inaan wadaagno inta yar waano barako inta soo bixisna waa umad celinaynay walaalahayna herer Canada oo qurbaha joogo ayaka nafkooda meesha ay joogaan meel ay u dhashteen ma ah laakiin waa meel ay dhaqan ay iyo dana ay geeysi beer ma jirto badar ma jiro guri ma jiro gurihii oo dhan waa iska daba guureen buushas ay balbal ugu jiri ma dadka weli macnaha dadka soo kaba hayeen buushaskii macnaha maanta biyihii hoos ka qaadi aruurtii dhibaatay ku jirtay marka walaalaheena waani mahad celin reer Canada dadka Canada joogo iyo walaalaha kale oo qurbaha joogo waxaan rabnay reer Canada gurmadka ay soo sameeyaan oo kale walaalaheena kale oo adduunka meel ka joogo hadii ay tahay dunida muslimka iyo tan macnaha gaalada haday tahay hatta Afrika waxaan ka codsanaynaa gurmadkan koo kale inay keenaan mahad celinaynaa mahadina ugu celini hada wasaan isi karogna waa filaynaa ilaahay anoo siyaadi kastaan hadda dingeyn waa mashaayeysanayna waa wadaagaynaa biyana gooy waa baha ka alxamdulillah rabbil alamin shukran wa mahad celini waxaan maanta la geersiiyay ilaa 33 qoys waxaan idin leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee Canada aad iyo aad mahadsantiin runaantii waa xilli loo baahnaa caawintaas ka timid xaqiina runtii sidaad ogtihiin ba ma indhiina ku aragteenba dadweynihii meeshan ku noolay waxa saameeyay roob iyo maxaan ku yiraahdaa biyihii webiga ayaa saameeyay marka mana ahan runtii dadkaas qoysaskaas laga soo caayimay meeshan ma aha dadkii meesha wada deganay ma ahan waa qayb kamid ah waayeeladii iyo dadkii ugu taagta darnaa qayb kamid ah ayaa laga soo xulay waana dadkii mudnaa aad iyo aad mahadsantihiin waxaan idin leenahay كوي كونجر أو مسنتين ولا لا كره سوماليد أيقنا محن كويرا كذا مقنع محن كويرا أيقنا جعل إنه كقيب قطاني عابيان ولا لهودن أيقنا محن وشجر إنه كصديستان ولا لا سوماليد ولا لا هين سومالي وكنا الجو وأكون مهت إلي هنا حمد أبوكر حسن حمد دول أو كم إذا هاي دتك الله وكي شيء بحنت الداغد الراشين كا أي شرح يسا هالك أي كتمت إدى لسيي يسيدي أي كوبحضي وحمانتا مركي لبعض deeq raashin ah u qaybinay walaalaheena ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar gaar ahaan tuulooyinka Timire iyo Geeda Barkaan oo uu saameeyay fatahaada webiga Shabeelle waxaana maanta soo gaarsiinay 12 kiilo oo bariis ah 12 kiilo bar oo bariis ah 12 kiilo bar oo bur ah iyo 12 kiilo bar oo sokor ah sidoo kale caag saliid ah aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada gaar ahaan marka magacooda loo soo gaabiyo yaqaan Somali Community Brookes Alberta waxaan rajaynayaa in mar waliba laga qayb qaadan doono gurmashada dadka uu saameeyay fatahaada webiga Shabeelle ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan maanta u qaybinay 33 qofood oo ku nool deegaanada aan soo sheegay ee Geeda Barkaan iyo waliba Timire gurmadkan ayaa noqonaya kii labaad oo bishan gudihiisa ay fulinayaan Somali Community Brookes Alberta oo ah walaalo Soomaali ah oo ku nool dalka Canada waxaana ujeedadoodu ay tahay gacan siinta iyo caawinta dadkii ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle Cabdishakuur Shaasha CNN